مسلم هو وقلت انت ولالك حتى حتى كاميرا نودي ذا وكذوب وماشي ديك ولالك يلا دوني نودي ذا يعني سان سان عدالة مد مد مطال ما سان عدالة مطال ولالك في جور وكجرا في جور وكجرا ولالك وأهل ذا ويل دلين يرى أه أولا إلمانيا دي اللوجيست ويل كودا هبين كهر أهل ذا مرحوم عبد ولي أو لوجود لي إكس كنترول أفجوية قارهانا أجركا جرون كا وحول دك مدر دركين لي قبل كبنادر أيا دي بتبح وحاي كديجان مقالد مقدشو أهل ذا ayaa dalbanaya in cadaalad loo helo kiiska dilka ee lagu la kacay wiilkooda waxana ay sheegeen in meedka wiilkooda uu ku jiro talaagada aan la aasi doonin inta cadaalad looga helayo ama laga soo qabanayo dadkii ka dambeeyay dilkiisa mid ka mid ah ehelada marxuumka ayaa waxa ay ka hadlaysaa dilka loo geystay wiilkooda ana waxa la maandeeq daahir nuur ali dha waxa la dhashay marxuumka injeer ku jira la dhashay walaash iska weynahay asiinina istagaaleen ninka markay istagaaleen amniga ay maaday amniga markuu meesha walaalkii way ka wanaay xireen saldhig galbeed ali ugu xiree saldhig galbeed markii ugu xiree ninka taliya wuxuu dhaaw ninka gabadha marwa ninkii keen ninkii wuu soo bax iskarig markuu soo bax walaalkay meesha taagan uu imaaday istaagu dhaw walaalkay wuu car xabood uu ku rid mid labaad booday waa dhacday booday markii uu dhaaw walaalkay dhigbax uu dhintay leey xaafadu wax qaada la waa askarta wax dhin qaadi karno dhigbax uu dhintay meesha uu wax dhigbaxay amni yarna dawladdan wax dhaan wax amni darro ku dil wax amni darro ma jir dagaal laba qof ka dhacday walaalkay ku dhaawacmay xabadan booday waa dhacday waa 15 jir ah waxaan urna cadaalada urna dawladda cadaalada karabna dawladda cadaalada karabna walaalkay wax dambi ah ma lahayn tuugna ma ahayn askari dagaal oo laba nin isdagaashu ka dhashay ayagaana dileen dawladdaana dishay taliyaha galbeedana ka hadlo yiri ninka sida u dhaqsiya buuraha soo qow taliyaha markuu uu imaado ninkan xabad uu ku dhiftay wiilkeena taliyaha galbeed oo mooshina soo diray ninka taliyaha galbeed mooshina soo diray walaalkay ninkaas aad dilay ninkaas aad asaana taliyaha soo amray xabadana sujuud uguma dhicina waxa waa dhacday booday waa dhacday dhaltari waa dhacday dhigbu xun u dhit xafadana way ogyihiin markaatiin si hadda kaamiran ku duubnay nigu diidayaan ee u diideen meeshaan isku oolay ilaa muddo hal saac ibar uu oolay wiilkan oo mooto qaada la waayay uu dhig baxay ilaa haddana finjeer uu ku jira meedkiis cadaalada u baahan tahay dawladda saas u baahan tahay cadaalada u baahan tahay dhacday habeen hore dhacday ilaa haddana finjeer uu ku jira walaalkay ilaa wax ka hadlana ma lahan wax hadlana lama arko oo ninka cidiis ninka mayo ninka lagu xiran yahay waa maqalnay laakiin wax ilaa hadda ka hadlan ma lahan lama amaan ku xidhan amni darra ninka loo dilay ninka waxa dhahay oo soo dhigo magaciisa wuxuu ahaa munasara wuxuu dhaawil ka too amni darra lagu qabtay waa la toogtay beentiisa waa wax meeshan xabada uga ma dhicin booday waa dhacday wiilka walaalkay aaldiri waa dhacday xabada soo orday waa dhacday askartaana dishay aaldiri oo ugu dhacday waana beentiis amni darrana lagu ma qaban taliyahan soo amray oo mooshin la dhahay oo soo amray oo saldhigal hal soo qabtay wiilkaas taliyahan amray maya waxa markii asii wiilaas ku dhaceen wiil oo wiil askari ma wiil shacab isku dhaceen wiilkii amniga u dhacwooda amniga markuu meesha imaaday wiilkii walaalkay way waayeen anay meesha iga wadan saldhig galbeed ay geeyeen saldhig galbeed markii naagtan wax ma ahna wiilkii keenay dhahayn wiilkii markuu wala soo anu waal markii inta imaaday meesha soo taagan arkaale dhan walaalkay uu carar xabada ka dawrdeen ma ku dhig xabadii labaad ku dhacday boodana waa dhacday xabada dhigbu wuxuu dhintay wax qaada la waayay xaafad wuxuu ku dhintay xaafad dad muslim ma joogo xaafada oo ku dhintay walaalkay hadda hadda kaamirada noo diiday oo ku duuban oo meesha dhiga walaalkay yala duuban ee noo diidayaan san san cadaalad ma taalo meesha cadaalad ma taalo walaalkay finjeer uu ku jira finjeer uu ku jira walaalkay Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho. ashidant gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allah ilaha aan makaanig wacad hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisuna waan fahmi waayay fiiri oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyooyinkan hadda socda haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil oli aan ahayn gaarigaaga ku shubay